السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تلقالي قهو سودو هذا ومركلة إيا برنامج حيسالة سبح وناكسن قلب وناكسن إيا حبيب وناكسن وحكاستو أيدين تهايبا وناكسن كسودو هذا برنامج كله انتين اوغودا كلين فالله وحانتك عسانين اتفلو نصور لهذان نقونا صوب بيرتان لايك تانا ادبادو قبطان وايا لايك تو وانو دي رقلين وحيكالو قارة ساميل فوق يساحي بفر بادن او ونكسن سيدا ايدن كوكلا وحي تلايو تسالانا كومنتيق اياد نوغو ريبي كرتان ماانتا ايا مالن كله ايا موغالوز runtii la shalay ila xalay muqaal aan dibsaday ayaa la wariyay baraha bulshada ama social media qof kastaaba sida uu u yaqaan runtii muqaalkaas markaan daawaday wax aan ku tilmaamay ma garanay laakiinse idinku magac u bixiya anigu magacan u bixiyay saaka waxa weeye nadal waa nadal uu yahay haddii aan idin si faahfaahiyo fiidiyowgaas waxa uu ku saabsan yahay waa nin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Kenya gaar ahaan magaaladiisa Nairobi hase ahaatee ninkaas wuxuu aflagaad cad oo bareer u geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga isaga oo iska dhaadhicinaya naag madow uu guursaday mana hubna inuu guursaday iyo inuu riwaayad kula joogay anagu garan meen laakiin naagtaasi kama muuqato naag inay muslim tahay iyo waxay tahayba ilaahay baa naga og laakiinse sida daahirkeeda ka muuqata de naag muslimina ma ah hase ahaatee nacasnimadiisa waxa uu ku tuntay oo kabaha la dulmaray gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isaga oo iska dhaadhicinaya iyada haddaba ma rabo inaan idin si falanqeeye eh bal idinku ila daawada kadibna hadhowtay idinku magac u bixiya qoftan anigu waxaa fiidiya aan dunida ku jeclahay halkan waa deganahay waxaan wadaa aroos ah oo hadda todobaad ka baxay aniga gabadha Soomaaliyeed kana kuulay meeshiidana iga joogto waa stupid walaal tanaas oo Soomaali kuma wasmo suukana kiriida maana wax ka hor iskula oo yahay waxa ma aan qoftan waxa Allah gabadha Soomaali ay waxaan ku nacay kiriidooda la fiicoon gabadh maradays aniga sunno ahayn oo gabadha ku dhayd ah ay san ahayn meeshiida iga joogto gabadhaas waa gabadh Kenyan ah waa gabadh aan urtaas oo sana isfahamsanayn waa isku jirna hadda tan todobaad kii ku jirna isbuuci waxaan ku jirna bishi malabkan ku jirna hadii alle ku sunto ugu markii gabadh Soomaali iyey tirulimada meeshii ay la tiray shaqo kubani dabaad gabadha cunta gabadhaas waa sunno halkaas aan ku haysta gabadha Soomaaliyeed meelaha aan weeyga iyo xiriir aan leeyahay baa baa ku jecelahay iyo gabadha ma iska furti iyo meeshii walaal yar iyo jiro gabdhaha kale oo Soomaalida waxay ku xun yihiin runtii waxa uu leeyahay waan isku faraxsanahay waan is jecelnahay waan ka helay laakiin gabdhaha Soomaaliyeed tan kamalihi marrabo de wax aanan si tilmaami karin ayuu ku xanta taqay runtii ragga Soomaaliyeed kanoo miidan ayaa ku jira mahma horena waxay ahayd mise tusaale ahayd baradho qudhuntay ayaa baradhooyinka kale oo dhan qudhuntamiya marka ninkan runtii waa nin maangaaba oo IQ aqligiisu aysan ku filnayn arrintana waa arrin cajiib ah oo inagu ah bilow runtii haddii aad horey u soo aragteen anigu horey uma soo arag laakiin waa ninkii ugu horeeyay ee aan arko dee wax aan ku tilmaamo garan maayo xitaa wallaahi inaanan fiidiyowgiisa ma jeclaysan xitaa inaan sii daawado waayo dee wax la daawadaba maba ahaba nin macnaha caqligiisa waxaa ku hadlaya dee kulley waxaan u malaynayaa waa nin mentala oo dee nin caadiya oo raga oo boqolla waxaa kuma hadlay gabdheena Soomaaliyeed uun ognahay ee sharafta leh hooyadii baa kamida walaashii baa kamida inaadeertii baa kamida inaabtitii baa kamida kuway soo wada koreen baa kamida marka nacaska inuu maanta markii uu macnaha dee waxaan ku tilmaamo I don't know garan maayo laakiinse waxaan kula talin lahaa ninkaas haddii ay farinteedan ay gaadhayso niyow nin muslim ayaa tahay marka koowaad qofkan aad soo bandhigteena dee waan u jeednaa
بل داهر كيدي مقال كيدي هراء يا ساسي بل هدونا بادن كيدي يا جودي هيدي يا هولي هيدي كلا ما حد أمالي ني هو هذا أياد دوده تكواد وحان كله يهي أبولا تشيس كبحي قبلها الصوماليين أتشرفتو ده أتكوعيات رالي قلي ولا شابا كميدا أو خويا دابا كميدا أو إنادير تابا كميدا مركات يجي كعرتي أتر وحجر ما أها من الربو وحي قلن مقاي هنا قران مايو مركا ما قفتاس أن أجيدنا سكرات كاما مركا ما لابا ميا اسكن نقام كله يهي برادا كانوا أنتو حوشة أتكو جرتو إيجا اسكو أفتهين إيجا اسكو دينتهين إيجا اسكو دقنتهين قبلها الصوماليين ميلنا وقاما عراري كرت إيجا أياد هورانتها إيجا أياد كتمي إيجا أياد كسو كري إنتاس إيجا أياد كسو لكيس هذا ببرنامج كيجا إنتاس أياد كسو كوميا تانيين تون ككل ميدونو برنامج نعانو كلاه وحان إنتكي تغيى نبدل قليل حليسيبا كوركينها.